ukurgalka gudiga abaaraha ee aafada qaran ee iyagu ku taxalluqsan gobolada Soomaaliland ayaa gobolkani noqonaya kiisa ugu adag. Xaaladda abaareed ee gobolka Soor waxaa laga dheehan karaa aafooyin dad iyo duuyo kuwa ugu khatarsan. Waxaa gebi ahaan dadka deegaankani ku nool baahida ugu weyn ee haysata ay noqotay dhinaca biyaha. Biyihii waa la gaari karinay. Aad iyo aad baa fursada biyaha ee afartanqaadii waxay ku timaadaa 3,500,000 bay ku timaadaa Baweydii, iyadoo baadkii iyo daaqiina ayba noqdeen kuwa gabaabsiya. Waayo waxaa gobolkan Sool aan haba yaraatee ka di'in roobkii guga iyo dayrta marka laga reebo hogol hogol yar oo degaamada qaar ka daaday. Waxaanay taasi laga dhaxlay in isbeddelka cimilada ee caalamka soo wajahay uu si gaara deegaankan looga dareemo. Gumaadka dhirta iyo ganacsiga dhuxushu waa mid gobolkan Sool si weyn iibsigiisa loogu talax tagay. Waxaa maalin kasta soo gala magaalada gaadiid fara badan oo ku gadaaman dushiisa dhuxul jawaano ku xidhxidhan. Waxa uu dhulku noqday mid xaalufay oo isbeddelay, oo aad arkayso in siigada ka baxaysa ay qarisay, halka dooxooyinka badan ee raadiga ahaa ee iyagana xoolaha qaarkood amaba xooluhu ay daaqi jireen ay noqdeen kuwa dabaylo baaxad weyn oo dhulkan ka dhaca ay sababeen in qaar badan dab aan la garanayn uu qabsado. Waxaa faaruq wada noqday ceelashii biyaha ee dadku ay cabi jireen, halka qaarkoodna ay u baahdeen in la dhoobo qaado rafaadka. Waxaan u baahanahay balliga labada balli ee dowladdii ay qoday ee baryahan ilaa gugana uusan matalan magaranaysaa uusan roob helin, in magaranaysaa dana laga caawiyo oo balligii naga aasmay naloo qodo oo ciidda nalooga dhoobo qaado. Rafaadka baaxadda gale iyo guurguurka hayaanka reer miyigu waa mid dhaxalsiiyey in qoysas badani ka barakacaan dhulkii ay deganaayeen, iyagoo tuulooyinka qaarna ayba noqdeen kuwa aadan ku arkayn qof bila aadana amaba dad iyo dunyaba wax ku nool. intaasi waxaa u sii dheer qaxa iyo barakaca kaga imaanaya dalalka aynu jaarka nahay, waddanka Itoobiya iyo waddanka Soomaaliya. In ka badan 1,500 oo qof ayaa gobolkan soo gaaray oo ka yimi dadka dhibaatada abaarta iyo macluushu ay leeday ee waddanka Soomaaliya. Waxaanay dadkani ku nool yihiin magaalada Laascaanood xaafada ka mid a, ma haystaan hay-ad caawisa id wax tarta iyo shaqo ay qabtaan, waana kuwan qaar ka mid a oo iyagu ka hadlaya dhibaatada ay soo mareen iyo wixii ay kala kulmeen magaalada Laascaanood. Aabbahan aad arkaysaan waxa uu tilmaamayaa duruufta iyo dhibta baahida qofka bini'aadamku uu ka abaado ee qalbigiisa ka ulasha ee humuga qofka ka baxa inuu yahay. Kelmadahan aad arkaysaan ee uu gacmihiisa kor u taagayo isagoo ku dhawaaqayo gaajo gaajo ayaan haysa. Waxa la cuno dharka xataa uma jeedido, waxa la cuno marashada, waxa un caruurta dadkan waasaan dhibaato waxaynu soo wada waa dhibaato. Waa tabaaraysan yihiin, wax lagu jiro waad aragtaan, waa raashin ay karsanayan haddeed waa aragtaa saddexda waqti, marmar waa la helaa marmar waa la waayaa. Marka dadka muslimiinta iyo jaaliidaha iyo hay-adaha iyo ummadda caalamka dee in lasoo caawi baan doonaynaa, ilaahay baa wax caawin karee aniga. Magaalada sii shaqeeya marmar adiga aadaa mar waa iska joogaa marmar gaari baa helaa marna gaari baa soo waayaa, magaalada sa iska dhex maarja mar waa soo helaa mar wax waa soo waayaa. Gaaridaana waa haabadii waxa soo guray. Ay, gowarada marka meel ka shaqaysaa?
indhihii arkaa waa kuwo si weyn uga naxaya nolosha dhibka badan ee ay ku nool yihiin. Marka ay rafaad ka soo colaad iyo walkasta sooni walkastan baahna dhibita horti walaa qofka walaa kama dibin weydiisadaas macnaha walaaladan waa yeeni ogaan hidi taraafada in multiyoni qabada qoraan walkastan baahna oo daawooyin ah mar haddii aanu aragnay sida ay dadku u nool yihiin iyo xaaladda ay ku jiraan ayaa kormeerkii ay guddiga abaaraha ee aafooyinka iyo masiibada ee abaartu ay leedahay ay u kuurgashay mar kale bal inay wax ka ogaato guddoomiyaha gobolka Sool waxa uu isaguna dhankiisa ka soo jeedinayo iyo waxa uu ka warqabo xaaladda guud ee gobolkiisa ka jirta. Kormeerkan ayaa waxa iyagu kelmada kala gadisay guddoomiyaha gobolka Sool weydiiyay injineer Maxamed Daahir Cabsiye iyo waliba Dr. Daawud Xasan iyo life stalker iyo food security-ga iyo arrimo dhowr ah inuu noo taabto oo si warran kooban uu naga sii ku soo dhowo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dawayn soo dhaweynayna ama furan baan ku soo dhaweynayna. Inta haddaan ka gudbo oo aan idinka warramo xaaladda abaaraha ee guud ahaan gobolka Sool, roobka dhowaan da'ay gobolka marka laga dhigo saddex meelood loo qaybiyo, meel barkeed roob ma helin. Inta badan xaaladdu waa abaar. Qaybta ayaa roob ku yarayna, roob kuma badnayo oo ku yaraa xaaladooda ku yaray. Marka waxa weeye abaar xooggan baa jirta oo mid daaqla'aan baa jirta. Waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah. Ilaahayna waxaan ku baryaynaa inuu isaguna dhankiisa kasoo gurmadoo. Marka hay-adaha caalamka caalamiga iyo deeq-bixiyayaasha cid walba waxaan ugu baaqaynaa abaarta inay gurmad ka sameeyaan. Dhanka kale dadka IDPska leeyahay ee soo barakacay aad bay ugu badan yihiin gobolka. Inta haddeerta diwaan gashan waa 1700 qoys. Intaanu soo qorayaan waxay ka imaanayaan gobolladii kale oo Soomaaliya oo dhibaatooyin ku jiray. Marka iyana waa dhibaato weyn oo soo korodhay. Waxaan ka diraynaa abaarta xoolaha ee daaqla'aanta iyo taa maaragtay dadkaan u soo barakacay. Waa warbixinta gobolka. Waa nooca haddana waxaan rabnaa inaan soo saarno dadka barakacayaasha kaama hunganaysa u gaaro lagu ururiyo oo laga warayo dowladda iyo hay-adaha ku warayaan. Waa warbixinta gobolka haddana warbixin kooban ugu weydiisay wata iyo hadda guddoomiye jirtaa wax qaylanaan dhinaca biyaha ceelasha ama wax dhinacyada ku imaanaya dabcan xoogtahay dadka waa fudud maalay maalinba isbedelka cimilada wax dhibaataa oo saameynaya u samaysay gobolka muusiga ugu taxawuqa arrimahaas miyay jirtaan? Way jirtaa. Dhirtaa dee la goynayo waa dhibaatooyinka ugu waaweyna maaragtay xitaa dee dadkan maaragtay loo marmar loora karo xamaadka wuxuu yaraaday nabaadguurkaa la sameeyey iyo dhirtaa la jiray. Marka way jirtaa arrintaasi waa dhibaato yana jirta oo u baahan ka gurmashadeeda iyo
بلدتك كان مارتي ليش تقوليه كلهم نحلوه يا دم يوحي كستا حق بيها سمو قبل أنا الله وعلا لما هو تصور أدام ويشن بيه معانا قبل كتلا وحي كتلا حي يدب نوي بيه وسلطين بيه سو صارا بيه قبل سمين بيه صانو فانتا سمياني حتى بدت أقوحي حقي يدا مبارات أصلا شيء يسو هذا هو يارب درمتها يعني عقبات كلاوة وقتها يعني بيه الآن تقبل مسيدة كارك أو هاي ستا طيب بيه الآن تأسيد ومي تشكتوه مال بيه معانوه طيب تشيلار بقوله هو بيه هوية كليا طيان حالتك بحا وحل لك الحمات كدو علاش بيها هوية كان لغا استعماله بيه كربو سبحانه لكن مركي يا بارنا قطوة دورية وسيدة بارك لو يتوقع له تبيه قرار لا محتال له وهي مقارسة هوية كان مركا بيه معانا اللي هلو وهي مهين ورانا قرشيه دي والله وشلو مدى والله قدر للامين حتى نتعنا بوكير للامين ودبيتي ودقن كرمي قوتي قبر فريتا ركوة عدن عم فريتا ركوة سوشي نيسا حالة عكرين قبر كسر خطر ما تكتشتا هاي تاي قدوم عم فريتا انا قد بينا وحوي قالوا لي ان هيدا عالم قايو الحتوية دي بوقت بي وحان دي فورها مني ايش رايا كل ما تكتك دقوا بها كايلا يوحا خبرينا انا نقولي سنو إذا كنا عم شاهد سلطان الهي دين في الدنيا أنا كنا الهي ما أعرف سوريا دار مين الهي مش انت هسيو كدب gobolkayagii aan ku ogaaneynay xaaladda ay ku jiraan dadka ku nool gobolkan Soor daafihiisa kala gadisan oo ahayd iyadoo mid aad u dhib badan oo ay adag tahay sida aad indhahaagu u milicsadaan meel induhu ay ku raaxaystaan waxa kormeerkii ay gudiga afooyinka abaaruhu ay sidoo kale ku gaadaama bixiyeen isla markaana indhahooda ku soo arkeen xaqiiqda ka jirta deegaanka Yagoori iyo tuulooyinka hoostaga iyadoo ay waftigaan halkaas kula kulmeen heed tuulaha magaalooyinka iyo tuulooyinka kala gadisan iyo waliba wada dhaqmeedka deegaanada Yagoori waftigaan oo ay hormuud ka hayeen injineer Maxamed Daahir Absiye oo isagu ku taxaluqay baalista iyo ogaanta macdanta iyo biyaha isla markaana u kurgeliyay xaaladda biyaha ee iyagu ay dadka ku nool deegaankaasi ay ku nool yihiin iyo sidoo kale waliba diktorka isaguna dhinaca xoolaha diktor Daawud Xasan Maxamuud ayaa iyagu kormeerkeedan waxay xog wareysi kala yeesheen odayaashaasi bal halka ay mareyso xaaladda deegaanka halkan aan hadda ku suganahay waa goob aan biyo lahayn aan xoolo iyo dadminna aan ka helin xilliga roobka xilliga aan ahayn kama ay helaan biyo waxayna u baahan tahay kaalmo ilaahay ilaahay baa kaalmo leh waxay kala rabtaa dadka bini'aadamka ahi wuu iskaalmeeyaa in loo sameeyo biyo si ay u helaan biyo fudud oo ay ku noolaadaan dad iyo dunyaba أنا يقول ما بحق وحنا شال حس عيني. وضياشة ديانك أرعى ديانك كميت بان. وعقلوي. حيث توريه ونبح نوصل يا لو حبتشي هربي سر اسمه تاع هربي سر وحبتشي. سيدك خلينا وعلون بقرة. ظروفها ترى هذا هو خسرنا ووحش لوي. مقالة حد يرتو مركي تيرالك أدقنا صومري يهوب كيداي وسي تي مقالة ولا يقول مرك تكي وحي تيري وحي يقول حقاك أنا قوميس يا أجير أبارها تيرا
Soomaaliland oo dhan baa la qaybiyay 6 gobol guddidana waxa madax ka madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland marka waxa la sameeyay guddi 6 gobol ba ah anagu marka tiim anagu aan ku jirno oo aniga aan ka socdo wasaaradda maamulka biyaha oo wiinka kale uu ka socdo wasaaradda xanaanada xoolaha kuwa kale ka socdaan wasaaradda deegaanka iyo magalada tiimkan filim qaadiyasha ayaan muddo waxaan ku suganahay gobolka Sool ilaa caasimadiisa Lascaanood waxaan soo maray tuulooyinka oo dhan waxa aan baraadiisa tirokoobi karo la tirokoobi karaba ma aha laakiin baahida magaalada aad buu tirabadan waxa fadhiya dad aad iyo aad ku soo qaxay anba hore u joogay oo aan adduunyana u xiraysnay cidna u shaqayn aad fara badan baa joogay wax wax sii faraha sida idiin muuqata kuwani waa xoolihii oo qaarkood haraadka haya dartood weel loogu shubayo biyo xanuunada jirkooda ka muuqda waa kuwa dushooda aad ka arkaysaan waana kuwan dadka iyagu ku nool dhulalka kala gadisan ee gobolka Sool oo iyagu ka hadlaya dhibaatada abaartani ay ku keentay horta ugu weyn biyo la'aanta weeye haye $100 ba gaari ku keenay jiray ugu batay hadda 15 noome iman gaariba marka biyaha meesha ugu dhow biyo dadka soo qaada waxa gaar Soomaali kara dalyaare oo dalyaare iyo guriga leena Nascaanood labadaasun buu debaaburta aad ay marka wax ma biyaan kaliya ma jirta jirtaa mise baad mid kasta waadigu way sasaabeyeen laakiin haddii baadka de runtii wakaas waad aragtaan idinba xoolo daaqanaysay tahay waad aragtaan dadka ruuxiisa markii biyaantaas tin jilac fara badan baa yimid oo nooc kasta wada qoray ka soo guriba haydinu mada bari bari baan ka soo guray aad iyo aad bay meesha ugu cuntahay oo haddii wax min macna ma leh wax ay daaqaan ma laha Soomaay da garan en haga biyahana waxa weeyaan booyadu 450 kun bay noogu keenay jirtay haddana waa la lahayd meesho la soo maray gudidka doolar haddii biya ku aragtay $450 bay noogu keenay jirtay haddana waa ku gooso waa la waayay intaas ugu daan biya ku keenay jirtay gudidka waa ka sar waa maray en taaqadirtu waa la arkay oo wax la gooyo ma laha aadi aad baa waxa jeenta dadku xoolaha wuxuu ka iibsada waalaayay hay'adana xoolii waa caatoobay oo xooluhu waxay waxa weeyaan biyaal aanti iyo dadku waa isku masruuf kari waa xoolii iyo dadkii labadii waa isku masruuf kari waa meel ala ala meel aan ugu dhawaan dadka naga boqolaan caafimaad u geeyna ma jirto waxaan farayaa inay cunto dad iyo duuyo banaala soo gaaraan iyo biyoba yaan farayna dawadana way leeyahay soo gaara xor waxa weeyaan bukaan kama maalmi karaan wax bukaan geel waa bukaan baaliye ariga qudhi suuba ma wanaagsana een shirin baa cunta een aadi aad buu ariga loo jirsay waxaynu goob goob u marnay oo aanu soo eegnay deegaanka Buucame iyo Goori Kalabayd Dharkayngeeyo Xudun Talaax iyo waliba Aynabo dhammaan lixda degmo ee gobolka Sool ay yihiin kuwa ay haraysay halista iyo aafada abaartu ay leedahay. Ilaahay baa loo jilicsan yahay dad iyo dunyo waa la jilicsan yahay dadku wuxuu ka baqayaan caruurta haraad u baqtiya xooluhuna way jilicsan yihiin ama geel ha noqoto maari ha noqoto meesha tan cagad biyaa waa laga waayay xooluhuna dee waad aragtaa nacfi ma cunaan caws ma jiro xab ma jiro biyo ma jiraan dad iyo dunyo markaas aad loo jilicsan yahay anagu caruur baan haystaa 10 oo agoona oo reer baadiye arigu aad buu uga baxaa waa ka jilicsan yahay awr maale dameera maale jahriyadaha adduun weynaha islaamka waxaan ku codsanaynaa gargaar Lascaanood dalyara meelo adigu masaafo dheer idin jirta marka inta ka horeysa biyaha si teelin soo gaarin xaggee baad ka heshaan biyaha ama qatl daruuriga aad ku nooshiin qatl daruuriga dhul baanu ka dayn qaadanaa biyahana wadooyinka intaanu istaagno baanu rag biyahooda kala soo baxay lacag dhexda ka qabsanaa una dhahnaa dad iyo dunyo waanu sii caqaranayeen nooshuba intaas aanu dadka iyo dunyadaba markaa sida loo kala jilicsan yahay kuma weerinaa waxaas aan ma jiraan iyo riyo way qalaalayaan waxartay
way helayso hadda hashi wax laga dhiisanayay baa fadhiisato fadhiga bilowday insha Allah maran ku qosanana ana ku dambaysaa ay bishan marka nin waliba qofkiisa dumar ah oo gacanta qabsanaya arash marka xagee laabay wuu iska dhaqaaqay de harjid xoolahan bisha asma laasan karayaan bisha hadii la gaaro waa nabada dhon baa loo dhacaya aalanka muslimiinta waxaan farana dad iyo dunyo waliidanahay subhana wa taala qadaq bixiya tiiq baan ka doonayna iyo gargaar iyo waxna la soo gaaro naftu waa lagu yarsay dad iyo dunyo waxaan nool halka dhiiqada biyaha wasakhda leh ee cudurada halista ay ka dhalan karaan ay idinka iftiimayaan iyadoo sidaad arkaysaan biyihii ay dadkii caagada ku kala boobayaan arintani waxay dhabarjab iyo xanuun ku keeni kartaa dadka ku nool deegaankaasi iyadoo halista iyo cabsida laga qabaana ay tahay mid waxyeelo weyn dadka ku nool halka ay soo gaari karto hase yeeshee tani waxay ku qotantaa su'aasha noqonaysa faalo ma leh oo micnaheedu ah abaartan daba dheeraatay gudiga afooyinka abaaraha oo u kurgalaysa xaaladan ayaa iyagu indhahooda ku arkay xaaladda baaxadda leh ee ka muuqata dad iyagu ku nool dhulkan gobolkan Soomaaliya.